السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انت وناكسن دا وضي الله ميلا كسو دوني نغلا سعوتان واما لنمو خميسة بيشا جون نوالا وصنا دا الوضا كوني يلوي الواتنكا قضو بدأت برامج كينا كوما غالي دونتان نوحا كامدا توغا شكا ليه او ايداد فربادان كل انتين وكاد عدي ودن كامريكنكا يمدحينها مريكنكا جو بايدن او قيلا افكا فرت ادون دن بقول يسد حياتوان مليان او برو لغو رجي دولد ديان كسوماليدا ايدالك يتوبيا ياهرين حساسية او لعقتا سي لوغو تلقل ان لوغو قبتو Soomaaliland oo ka hadashay inay saldhig militarisineyso waddanka Mareykanka iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland xilligan ay aad u qasan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhimatay dil toogasho oo ka dhacay isbitaal ku yaalla magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma ee dalka Mareykanka sida ay booliisku sheegeen. Saraakiisha ayaa xaqiijiyay in ninka toogashada geystay uu isaga laftiisu isdilay markii dambe. Waxana ay sheegeen inuu ku hubaysnaa ninkaasi qori iyo baskoolad sida ay booliisku xaqiijiyeen. Taliye ku-xigeenka booliska Eric Daglegish ayaa waxa uu ka hadlay shir jaraa'id, isla markaana waxa uu sheegay in waqtiga xadarkan ay dhinteen dad ku dhow 18 qof, isla markaana qofkii falkaasi geystay uu isaga laftiisu goobta isku dilay. Weli lama shaacin aqoonsiga qofka falkaasi geystay oo la rumaysan yahay inuu isaga qudhiisu isdilay. Sidoo kale wax faahfaahin ah oo dheeraada lagama bixinin guud ahaanba sababta ay u dhacday toogashadaasi. Mareykanka waxaa kusoo badanaya guud ahaanba dilalka xilligan ka dhacaya, waxaana u muuqataa in falkii afraad uu xilligan dhacayo muddo bil gudaheeda, taasi oo ay dad fara badanna ku dhinteen. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba in amniga waddanka Mareykanka uu faraha ka sii baxay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden oo ka hadlay falalka ka dhacaya Mareykanka ay dadka faraha badan lagu dilayo ayaa sheegay in loo baahan yahay in tallaabo muhiim ah laga qaado hubkaasi iyo weliba dadkaasi sida aan taxaddar kalahayn u isticmaalaya hubka. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in ay sharciyo cusub soo rogi doonaan. Lama oga sharciyada ay keeni doonaan dowladda dalkaasi Mareykanka ee ku saabsan dhanka hubka. Waxaa Mareykanka ka jira sharciga dhanka hubka oo qof walba uu haysto ama uu haysan karayo hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo caqabad ku noqotay dadweynaha dalkaasi Mareykanka, isla markaana keentay in maalin walba ay dad fara badani ugu dhintaan dalkaasi. Waxaana la soo tabinayaa in falalka la shaacinayo ama ay booliisku sheegayaan ay yihiin kuwa dadka faraha badan hal meel lagu dilayo, balse ay jiraan kuwa kale oo shaqsi loo dilayo, isla markaana ay ciidda ka badan yihiin dadka maalin walba ugu dhimanaya waddanka Mareykanka. Toogashooyinka kala duwan ee ka dhacaya waddankaasi Mareykanka sida maalinlahaana dadka faraha badan loogu dilo. Daraasaad la xiriira dhanka ammaanka oo laga sameeyey waddanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanku aanay ahamiyad badan siinin amniga gudaha dalkeeda, balse ay inta badan ku mashquusho ammaanka waddamada dibadda iyo weliba cadow bannaanka kaga imanaya, balse uu jiro dad fara badan oo isla markaana la sheegay qiyaasta inta ay dili lahaayeen cadow dibadda kaga imaada inay ku dhimanayaan gudaha dalkaasi Mareykanka, isla markaana si maalinla ah dadkaasi Mareykanku ay xasuuq aan loo aabayeelin uu ka dhacayo. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Magaalada Jigjiga waxaa gaadhay wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya ee dowladda federaalka Axmed Shide, halkaasina waxa uu kula kulmay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagdar isagoo ku wareejiyey lacag gaadhaysa 113 milyan oo birta waddankaasi Itoobiya. Lacagtaasi oo la sheegay in loogu talagalay in lagu horumariyo dadka deggan meelaha ceelasha saliidda ama shidaalka laga qoday, waxaa guud ahaanba la ogyahay in la diyaariyey islamarkaana la bilaabay dhoofintiisa. Shidaalkii laga qodayey gudaha deegaanka Soomaalida waxaana la sheegay in la doonayo in dadka halkaasi deggan lagu horumariyo lacagtaasi oo loo qaybiyo sida ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay sheegtay. Lama oga qaabka ay lacagtaasi u gaadhi karayso dadka halkaasi ku dhaqan iyo dad weliba fara badan oo deegaanka Soomaalida ku dhaqan oo xilligan la ildaran maciishada oo qaaliyowda iyo weliba abaaro xoog badan. Waxaana meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida laga soo sheegayaa macaluul aad u daran oo ay ka mid tahay galbeedka gobolkaasi City iyo guud ahaanba gobollada deegaanka Soomaalida oo dad fara badan oo barakacayaal ah ay ku sugan yihiin, balse xukuumadda deegaanka Soomaalida dadka dhaliila ayaa waxay ku eedeynayaan in uu hadhaeyey musuqmaasuq daran oo lacaga fara badan oo lasoo gaarsiiyey aan sidii loogu talagalay loo maamulin. Walow xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay iska fogeysay eedahaas, islamarkaana ay sheegtay in lacag walba ama qorsho walba oo loogu talagalay in dadka lagu horumariyo oo ka imaada dowladda federaalka iyo cid walbaba ay sidii ahayd loo fuliyey oo dadka loo gaadhsiiyey.
shidaalka lagu qoday muddada dheer dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu xilligan marayaa heer gabagaba ah oo la doonayo in dunida loo dhoofiyo, iyadoo qaybihii ugu horreeyay la geeyay waddamada dibadda, isla markaana la sheegay inuu gaaskaasi noqon doono mid ay Itoobiya u aayi doonto. Muddo dheer ayaa muran uu ka taagnaa qaabka loo qaybsanayo, isla markaana deegaanada dalkaasi Itoobiya ay u qaybsan doonaan shidaalkaasi ka soo baxaya deegaanka Soomaalida, oo sida uu deegaanka Soomaalida ku andacoonaya uu doonayay inuu qaybaha ugu badan uu isagu qaato, balse dowladda Itoobiya waxa ay doonaysay in ay la siinto dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Arrintaasi oo xukuumadihii Soomaaliya deegaanka Soomaalida oo ay ugu dambeysay mid haatan jirta ee uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay dadaal badan u galeen sidii loo heli lahaa saami u qalma dadka Soomaalida ah oo iyagu ah kuwa xilligan dhoofinaya ama uu wax soo saarkaasi ka soo baxayo deegaankooda. Inkasta oo aan weli si rasmi ah la iskula meel dhigin saamiga saxda ah ee helayaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba deegaanada dalkaasi Itoobiya, oo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay doonayso in ay dhidibada u taagto oo ay kala qaybiso saamiyadaasi, waxaase la filayaa in deegaanka Soomaalidu uu heli doono saamiga ugu badan ee shidaalkaasi marka uu si rasmi ah u bilowdo. balse dadka siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya u dhundalola ayaa sheegaya inay Itoobiya sasabi karayso deegaanka Soomaalida, isla markaana mashaariicahan iyo lacagahan xilligan ay keenayso deegaanka Soomaalida laga yaabo in lagu qariyo in saamiga deegaanka Soomaalida laga dulqaado oo saami yar halkaasi laga siiyo, isla markaana la yidhaahdo waxyaabo fara badan oo kale ayaa laydiin fulin doonaa. Arrintaasi ayay ka digeen, isla markaana ay sheegeen inay dhici karayso dadka siyaasadda Itoobiya aadka ula socda. haatan aan eegno Somaliland, heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo dalka Maraykanka ee saldhigyada military uu kaga samaysanayo Somaliland ayaa waxa u muuqda in xilligan uu qarka ka saaran yahay go'aanka Maraykanka uu ku doonayo 500 oo askari inuu dib ugu soo celiyo Soomaaliya si ay gacan uga geystaan la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta xagjirka, ayaa astaan cad u ah taageerada uu u hayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa soo dhoweeyey, balse Somaliland ayaa guud ahaanba mar uu madaxweynaha Somaliland Muuse Bihi tegay waddanka Maraykanka, waxa uu heshiiskaasi kala hadlay madaxda Maraykanka isaga oo u muuqday mid soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu yidhi, waxaana lagu martiqaaday safar waxtar badan leh oo aan ku tagnay waddanka Maraykanka, isla markaana waxa uu sheegay in madaxda Maraykanka ay kala hadleen arrimaha ammaanka iyo weliba sirdoonka. 2 bilood kadib Maraykanku waa uu ka jawaabay, waxaana uu soo diray Somaliland ninkii ugu sarreeyay militariga Afrika, taliyaha Africom General Stephen Townsend. Inkasta oo Mr. Townsend aan la geynin magaalada Berbera oo uu doonayay inuu halkaasi ku soo indhaindheeyo saldhig military oo halkaasi ay ku lahaan jireen midowga Soofiyeed, isla markaana ku yaallo dhabbaha ugu dheer ee diyaaraduhu ay ku ordaan oo gaadhaya ilaa iyo 4 kilomitir, ayaa Maraykanku waxa uu aad u daneynayaa inuu halkaasi ka dhigto saldhigga rasmiga ah ee ciidamada Maraykanku ay degi doonaan. Waa meel istaraatiijiya, isla markaana Maraykanku uu aad u doondoonayo, balse dowlado fara badan ayaa u muuqata inay isku haystaan. Xilligana Maraykanka ayaa ugu cadcad, waxaa Soomaaliland si weyn looga hadalhayaa in Maraykanku qorsheynayo inuu saldhiggaasi degi doono, isla markaana magaalada Berbera uu ka soo jeesan doono. Waxa keliya ee aan hadda sheegi karno, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland, ayaa ah in booqashada Maraykanku uu ku imanayo dalkaasi Soomaaliland waa sidoo hadalka u dhigay inuu yahay mid xilligan uu aad u daneynayo Maraykanku, isla markaana ay soo dhoweyn doonaan, balse ma uusan carrabaabin xilliga ciidamada Maraykanka iyo weliba Soomaaliland ay kala saxiixanayaan inay si rasmi ah u soo degaan Soomaaliland. Soomaaliland ayaa ka mid ah meelaha ugu istaraatiijisan Afrika, waxaana ku yaalla marinka ugu mashquulka badan ee isticmaalaan maraakiibta dunidu, waxaana Maraykanku uu doonayaa inuu meelahaasi ka agdhawaado oo uu ka indhaindheeyo guud ahaanba Shiinaha iyo dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka sameynayaan, iyadoo ciidamada Shiinaha iyo weliba Maraykankuba ay saldhig ku leeyihiin waddanka dariska la ah Somaliland ee Jabuuti. Akheer sharafta leh hawada nagala socota, uu taniya kulanti dambe nabadgelyo.